maayirku wuxuu u jeestay xaqi cadaalad darada kadib markii uu ruqaansaday dhanka xisbiga qulbiye oo aanu ku naqaano anagu aaminsanahayna inuu talada maroorsado dictatorshipna uu yahay maayirku shalay wuxuu noo sheegay inuu iriyay agaasimayaal oo masuqmaasuq qabtay taa waxba kama jiraan maayirku wuxuu iriyay 3 jeometiro kaliya maayirku halka wuxuu ka sheegay been buu ka sheegay agaasimo waaxeediyo uu iriyay ma jiro shaqadii xogayaha shaqadii ku xigeenka dhamaan adiga qaatay oo manaal cadaalad sameeynin shaqaalihii dawladda hoose sanoo muuqata hadda degmooyinkii umad cadaalad sameeynin mudana maayir maayirka qodobkaasa ku cad wuxuu maayirka caasimadu mar horsaday taladii oo kalidii isku ururiyay maanta maayirka waxay maraysaa maayir bii waaye qalinkaaga nagaga qurxiyay caasimada oo macnaheedu yahay maayir dadka aad xulanayso reernimadii baa lagu hoos geliyay gudoomiye ku xigeenka gobolka Maroojex ee xisbiga mucaaradka ay u cid ayaa maayirka caasimada Hargeysa waxa uu soo jeediyay inuu iscasilo taas oo ku sababeeyay in maayirka caasimada Hargeysa dadkii doortay oo ugu horeeyaan degmooyinka 23 May iyo Axmed Dhagax ay cabasho weyn ka muujiyeen waxaanu la soconaa in golaha deegaanka ee Hargeysa waliba fulinta dawladda hoose ay bulshada soo hor fadhiisteen iyagoo u sheegaya gaar ahaan maayirku u sheegayo musuqmaasuq inay iyagu nadiif ka yihiin waxaa ka mid ah arrimaha la yaabay cabashooyinka kasoo baxaya degmooyinka qaar ka mid ah caasimada Hargeysa waxaa maayirka u sheegayaa sida uu qabo qodobka 7-aad xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobka 7-aad xalqadiisa 1-aad xarafka C waxa uu qabaa xilka qaadista maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo shuruudaha lagaga qaadi karo xarafka C waxa uu sheegayaa ku sifoobida awood maroorsi xarafka F wuxuu sheegayaa haddii ay ku cadaato laguna helo musuqmaasuq loonsi hanti qaran waxa uu maayirku buuxiyay mid ka mid a qodobadaasi xeerku sheegayo oo ah xarafka C ku sifoobid awood maroorsi dictatorshipka ama kalitalisnimadu waa laba nooc nooca koowaad waxa weeyaan inuu qofku muddo xileedkiisii uu dhaafo oo uu muddadii xilka uu sharcigu siiyey uu dhaafo iyo inuu qodobka labaad iyo inuu taladii uu lahayd uu maroorsado ee ay dadku la lahaayeen ee la joogay meesha uu xukumayo maayirka qodobkaasa ku cad wuxuu maayirka caasimadu maroorsaday taladii oo uu kalidii isku ururiyey waxaa jira cadaalad darro badan oo laga tirsanayo dawladda hoose haddii ay noqoto waaxaheeda kala duwan ee xarunta dhexe iyo haddii ay noqotoba degmooyinka maayirku wuxuu 3 sano ka hor ku eedeeyey isagoo cadaalad darrada ka digaya waxa uu yidhi mudane madaxweyne bii waaye qalinkaaga nagaga qurxi maanta maayirka waxay maraysaa maayir bii waaye qalinkaaga nagaga qurxi caasimada oo macnaheedu yahay maayir dadka aad xulanayso reernimadii baa lagu hoos geliyey waayo maayirku wuxuu kaga duwan yahay xildhibaanada kale ee lasoo doortay Hargeysa laga doortay maayirka waxaa doortay dhammaan shacabka Soomaaliland gaar ahaan caasimada Hargeysa degmo walba waa looga codeeyey anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u soo dhaweeyey maayirku inuu wax ka bedelayo waxaan qabay fikir ah inuu isbeddel keeni doono caasimada ku wajahan waayo waxa uu ka sharaxnaa isbahaysiga mucaaradka annagu ka mucaarid ahaan waxaanu aaminsanahay inuu dalku isbeddel u baahan yahay maayirku wuxuu u jeestay xaqi cadaalad darrada kadib markii uu ruqaansaday dhanka xisbiga qulbiye oo aanu ku naqaano anagu aaminsanahayna inuu talada maroorsado dictatorshipna uu yahay sidaa daraaddeed maayirka waxaan u soo jeedinayaa anaa maanta anigoo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroojex ee xisbiga u cida waxaan raalligelin ka bixinayaa dhammaan degmooyinka caasimada Hargeysa gaar ahaan degmooyinka Axmed Dhagax iyo 23 May waxaan leeyahay labadaa degmo xaal qaata sidii aanu moodanay ka mucaarid ahaan may noqonin guntiyo gabagabadii maayirka waxaan u soo jeedinayaa sidii aad maayir iskaga casishay wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobonimada ahayd waxaa aniga ii muuqata inaad ku fashilantay xilkii maayirnimo sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa inaad sidii aad gobonimada u qaatay si leeg aad u qaadan weydo aad u qaadan doonto haddii aad u qaadan weydana waxaan fariin u dirayaa golaha deegaanka caasimada Hargeysa oo runtii ay ku jiraan dad aqoon leh oo wadi kara caasimada
عاصمتنا ما أنت واحد قصة أورطي ترادا ماير عبد الكريم أحمد موجو أوكليا ماير كنا واحد لي هاي شقدي حقيها شقدي كحجينك لما أنا أديك قاطي ومن العدالة سمينين شقاله دولة هوسة سنوم موقتها حتى دقمون في أمة العدالة سمينين مدن ماير واحد ماير كيس عسلو شعب كل قاع عاصمته وقت حاضر كم ولا دعسي وحقبت كيسة dad badan ba fikir ka ka soo horjeedo oo maayirka aaminsan waqti hadalkeen wax qabanayo dadku u codeeyay ee tirada badnaa waxaan sheegay in la dhacsiin wax qabadkiisa adu maxaad ku cadeynaysaa casiladiisa ama ugu soo jeedinaysaa aad aragtay inuu maayirku isku casilo horta dadkayga reer Hargeysa waa dad aad u nadiif ah dad aad u wanaagsan oo goba Hargeysa waa gob weeyaan maadaama ay Hargeysa gob tahay waxay wali ka dhursugayaan ay u samrayaan liya labaatankii kun ee siiyay iyo dhamaan shacabka Hargeysa waxay ka dhul sugayaan inuu maruun maayirkoogi noqdo laakiin wadada ma marin aniga fikirkayga maayirki wuxuu maray wado kale oo qaldan oo ah tii aan loo dooran shalay waxa arkaysay degmooyinka Axmed Agax iyo Koobi Sadu Kamay oo ka cabanaya maalin walba waa laga cawdaa shaqaalihiisiba ka cabanaya maayirku shalay wuxuu ino sheegay inuu eriyay agaasimayaal oo masuqmaasuq ku qabtay taa waxba kama jiraan maayirku wuxuu eriyay 3 jomitir oo kaliya maayirku halka wuxuu ka sheegay been buu ka sheegay agaasimo waaxeediyo uu eriyay ma jiro laakiin wuxuu eriyay 3 jomitir bal uu ku soo daray agaasimo waaxeediyo reerkiisa ayuu qortay caasimaduna uma baahna in Facebook laga difaaciye waxay u baahan tahay in qalinka lagu saxo oo cadaalad loo sameeyo caasimada taas aad deeqda horumarkeysa horumarkeeduna taas uu ku xidhay gudoon sidoo kale waxa sheegtay in maayirku musuqmaasuq ku kacay een adeen ma haysaa ambacid kale oo sheegaysa iyo hay'adii musuqmaasuqa ka masuulka ma ku soo cadeeyeen mise aad u cadeen kale oo haysaa in musuqmaasuq ku kacay walaal kuma oran musuqmaasuq buu maayir ku kacay waxaan ku leeyahay awood maroor si buu ku kacay laakiin imkana taa musuqmaasuq laftarkeeda waxa ku jira hanti dhowrkiiba ku jira hanti dhowrkuna inuu daaligu inkastoo aanu ka warqabin inuu wax soo saarayaan nogeyno aan meelo hore aan ku tijaabinay hanti dhowrku wasaarada badan soo galay hadana inuu wax ka soo kordhinayo ilaama aha laakiin inuu hanti dhowr galo golihii deegaanka caasimada inuu galo ayaa cadeyn inoogu filan inuu maayirku wax istaba mariyay ama inay golaha deegaanka fulintu inaanay sidii shaqada loogu talagalay hanti uun in la musuqmaasuq maaha lacag uun maaha ina shaqada la musuqmaasuq ka daran oo loo cadaalad sameyn waayo degmooyinka caasimada Hargeysa taasa ka sii daran laakiin waxaan ku leeyahay taladii buu maroorsaday taa laftarkeygu waa musuqmaasuq weeyaan qodobka 84aad wuxuu sheegayaa awoodaha xogayaha fulinta dawladda hoose u leeyahay haday dalacsiin noqoto shaqaalaha haday noqoto casilaad iyo haday noqoto darajo siinba waxa iska hadii shaqo qoris xataa ay noqoto waxa awooda iska leh in xogayaha fulinta dawladda hoose laakiin maayirka ka talinaya sida ay noo muuqata ay u nala hor yimid maayirku maayirka iyo maayir xigeenku saa sheegtay ay kugu maqaalayeen inay ka digirganayaan xisbiyada mucaaradka idin waxa xisbiyada mucaaradka ay soo saaray in bal taas aad u aragtaan in run ahaantii waa su'aal fiican weeyaan maayirka iyo maayir xigeenka waxa magaalada ku jirta in xisbiyada mucaaradka ka digirganayaan inkastoo aynaan wax cadeynayn laakiin hadana wajigii lagu siiyay maayirka caasimada ee codka 26ka kuni ma ahayn inuu kulmiyo joogay wuxuu joogay xisbi mucaarida waxa loo arkay inuu isbeddel keenayo tiina hadii uu ka leexday waxa ila tahay inuu 26kii kun codkoogii iyo dhamaan caasimada Hargeysa uu hanweynaa inuu iloobay abaalkoogii taasina ila ma fiicna waxa leedahay 26ka kun ee reer Hargeysa codeeyay waxay ugu codeeyeen xisbiyada mucaaradka isbeddel doonkooda bisha abdikirin saga ayaa hantay 26ka kun ee reer Hargeysa ma waxay ugu codeeyeen isbahaysiga ugu codeeyeen waayo xisbi uu ka sharaxnaa qof ilaa xisbi iska sharaxo qof cilad taagan lama siin karo cod ta kala maayirka de waxa ka muuqata inuu de cadaaladii ka tagay wuxuu ku ololeeyay oo dadka u sheegay waxa ahayd inuu cadaalad u sameynayo degmooyinka caasimada maantana waxa muuqata inaanu maayirku iska daynu shaqaalihiisa iyo degmooyinkiisa uu cadaalad sameeyay xataa wuxuu sameystay xafiis la yiraahdo xafiiska miidiyaha ama xafiiska Facebook ee dawladda hoose laga difaaco oo sawira iyagu inta ugu wanaagsan oo isagu u qaatay sidaa daraadeed xataa uma cadaalad sameeyo haddii ay warbaahin tahay haday shaqaala tahay iyo haday shicibki Soomaaliland tahayba maayirku ma cadaalad sameeyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri ha amaanina madaxda ha amaanina anigu hadalkan aan maanta maayirka u jeedinaya waxay u tahay nasdeex dhanka kale waayo madaxda hadii aad amaantaan wax kale ismoodayaan cabdi aadami CBA Hargeysa
مسؤولك يسوي في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله سامح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم $10 بات كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لبات تومبات كش بنكرتها